السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back to my channel YouTube صباح ونكسن ومن شوشال ميديا انتان كاستي مالوردن وانا سلام صاحبتي اذا قالي قاعد واني سلام يا وذو قدنا انا مشغول ها بريها قيدي بانها ان شاء الله Welcome back وصول نقضي انا نبض قبا نعف مد قبا ورقي قيرواكن ويريهي وزوك لاين أنا وحن جعل قرية وحن جعل إن قرية عندي قم مطبخ وين لها قرية عن قاتي ما شاء الله تبارك الله إن سمر دير تبعدي إن وحن ربع ساعة قرية عين أنا ليش يرجعيو مركز قرية عين أنا ليش يرجعين جري إن شاء الله وحن رجينا يوتيوب كي ناسي توسة عن وصول نقطة إن وحن لها إن الصبح ناس وصول توسة دام رجينا دام مانتي مش متخيل ولا شيء قرية دقيقة يلا إن إن ساكا وحن ربا إن نقبل أبو قرية عيقا سان إلا شير قريو إن قرية عيقا واحبا دون إلا شير قرينا إي سبوت مجري إن شاء الله لقل سبوت إني بار كان داري أن ديو كوريو وحن جعلي كافيغا إنا عنيق بيو آد أخو درساني آدو كورولادان إن وحن كون نقضي كافيغا بهالكيس أن إن ديو كوريو يحين كيسا مركا إني قدمي بسم الله الرحمن الرحيم كافيغا بالكاس مالن تادن و خو كدغي غانسن غانس غوز بو كدغي كفيغ اني ادبن امسنا واسك جعلهاي ما شاء الله تبارك الله و خا ربا ان قرا عيغ ساكن يغ سو دوويو ادي غو سبودان يوتيوب كينا كو سو نوقدو امدها كاله اي ميلها كسو بلا بلا يرادي ان قف عادي او سو غلن يوتيوب اي جيرن سوشيال ميديا صباح waxaa tiraahday ku dheeri galisan abaay heblaayo youtube sameeyso gaar ahaan waxa la leeyahay red islam jaad iyo red tiktok iyo red instagram dadka waxaad ku dheeri galisan youtube sameeysan kala xidhiina wixii fulan ka dhageysano qof kaas lagu leeyahay lagu dheeri galnay gabdha in wax wanaagsan soo galisana way leeyihiin in maanta dhintaalka soo fariisato wax xitaa wanaagsan in ku hadlaysana way leeyihiin masha Allah tabaarakallah waxaad ku dheeri galisan youtube sameeyso ani youtube aniga oo sameystay aan idhaahay youtube waqti badan baan ku jiraa igu soo booda igu soo dhaweeya idaawada next waa diideen bismillaah waxaan ku sameystay borash in aad halkan igu sii badin hadana xadarna sentimeter ay meshii la soo gashay ma u jeedin aan halkan borash baan ku sameystay borash ku aad buu fiican yahay waa gaasin gazoon cuntada subaxii cuntada ugu qurux badan ugu wanaagsan ugu caafimaadka badan leh marka aragto waa shiidaneysa marka arbisana u sameysaneysa een halkan waxa ku jira een moos een waxa ku jira aan geedkan waxa la yiraahdaa een waxa la yiraahdaa een herbren geedkan waa geedka aad ku nafaqada badan leh isagoo biyo maahan waa isagoo iska loor maahan isagoo biyo wax raqaali waha avocado ku jirta sawarkiisa waxa ku jirta avocado iyo waxa ku jira moos intana ku riday insha Allah ما شاء الله جزون انت الصبح يا قريح بدر ليك وقريح عني سيد اما قريح كلا اتو قريح عني سيد انا وحن نقول لها قبل ماذا ماذا هو ينتهين اما هو يسوقين تهين به نفتينا مقول رون هذا بسم الله الرحمن الرحيم الحين حق ما لوس لوس كوان جعل هاي وحكا سيون الله ما يستعمالك اللوس وحاد انت اكو يستعمالك ارتا ان شاء الله تعالى ان وحن رجينا يا يوتيوب كيغ غار هاري تيك توك يا سناب شات إنا دي قصة بودان سبب واحد نيسا قف قصة بودد إن بدن بها نيسا دادكا إنتينا بدن وحال ربعينا تسمو جيسان ودي لريق ليسان ما تدخلها قصة نقطة يوتيوب كي إن شاء الله بروغرام في عنا عاني قصة وقيب قليو هالكا وحاكو حيستا عانها ملجيقا أو بوتر ملجيقا وعانا أو قرور أما سيدا عانا قيل عمل كرور مالا ديجري karoor baan xiisaystay gabadh ka ruta qana ma iska dhigaysaa waligaa karoor ma cabin mar aan meel baxaan soo cabin markaas aan faan dadka madaxa kaga qaadaya I love you waan jecelahay caanaga iyo yogurtka saa u sameysan een halkan waxaan ku sameeyay subag oo dabeeciya oo butter ah ana sameeyay waxaan ku dhahay oo soo leeka riixda xataa waxaan ka dhigay tii ay macuudii sameen jirtay maasha Allah la noo keenay jiray iyo aftershave noo keenay jiray ma ka sameeyay ani soog ma isticmaalo beenani ma sheegayo ani soog ma isticmaalo madbaxaygu wali normal yahay madbaxaygu triig ma leh haygu soo caayna madbaxo mudoob ay ka soo dhax daldalmayse waxaan haygu soo caayna wallahi dad soo caaydan dad soo amaatan igaal biyani xaq ay ka tahay aan uma joojiyo aan subaga saani sheego anigu faanaysan u sameeyay ma sha Allah tabaarakallah anoo sameynaya
na waan soo gelin doonaa aan subaga dabiiciga ama la yidhaahdo sabnal baladi baa la yidhaahdaa. Waxaad soo iibsanaysaa jubnad oo isaa aan subag badan ma cuno, sabab waxay iga maqan bahasha xameetiyatiida ee dadka jirkiisa kala safeysa ama wixii dufan iyo wixii kale kala safeysa. Inkastoona subaga badan jeclayn, laakiinse subagan oo sabnu baladi la yidhaahdo ama subaga dabiiciga ah in maxaa dad jirka dadka bilaadanka wuxuu leeyahay qoradan ku shubay waa saliid coconut, coconutna way ku sii jirtay. Subaga saa u sameeyay insha Allah waa nii soo gali doonaa aniga saa u sameeyay sidii dadkii horaan sameeyay. Maasha Allah, nadiif waad ku samaysan kartaa gurigaaga, batarka gurigaaga isagoo dabiiciya waa samaysan kartaa. Xaggaana fayro badan haygaad ka raali noqda. Quraacaygi waa kan, waa quraac xaltiya. Maanta magaalada haddaa aadiid, dantaada haddaa soo qabsatiid, haddaad meel kasta soo martiid, haddaad 100 tarmeeniyo, 100 ballamood iyo 100 programad soo qabsato, waxaan leeyahay de maasha Allah tabaarakallah inaad biyo u baahato mooyeen waxaad u baahanaysaa ma jirto. Waa gaasin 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 gud buu yahay, aad ugu fiican yahay caafimaad ahaan dhihin, meel kasta hadhihin, nafaqo hadhihin, jirkaaga hadhihin, energy hadhihin, tamar hadhihin. Maasha Allah, inta waxaan inta hadalay iga keenaysa ma taqaan, bal inaad isaboodaan ama inaad wax uniga faa'iidaan. Ma jecli inaan wax kasta un iska soo hadlo sida bilaa macna iskaga soo hadlo. Insha Allah waxa inoo ballan haduu ilaahay qadaro inaan maalin walba marka wali guriga salka ma dhigin. Laakiin wallahi waxaan rabaa ay video inaan soo dhigade ana inta badan xishood baa qeerkayga reebay meel kasta aan xishooda xishoodkaas inaan videodaas iska soo duugo, iska soo habeeyo, iska soo hagaajiyo. Inigana de videoga iyo hadalka inta la qofka bixiyo juhdiga bixiyo walaanu lacag ma siinaysaana leegis iyo supportka subscribe-ka iyo soo booqashada. Intaa sabab aan igu filan baba maxaa la dhadaa qalbi disis ama energy-na ku helo ama inaan ku helo support ama inaan ku helo bade kalsooni. Alxamdulillaah, waan idin salaamayaa, subax wanaagsan. Fiidiyowgu uu inagu dheeraadan u malaynayaa, inkastoo xagga miisiga calaacalkan aan yar garaacay ka raali noqda. Haddaa rabtiin raaliga ka noqonina wax ceeba maan dhihin. Aniga unba bas iska hadlayay, waxaan ku hadlaynay wax wanaagsan bay ahayd. Waxaanu leeyahay diwaan wada joognaa reer TikTok ismuujiyo billaa calaykum, reer Snapchat ismuujiyo. Horta reer Snapchat waan ku guroobay cadhaysan yihiin wallahi, sababiga supportkoogu waaba nul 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 baan ku dhahay. Dadka ma supportaan, fiidiyowgu ma daawadaan. Guriga markaan soo habeeyo, khadkan soo geliyo, insha Allah wuxuu baan soo geliyo programi wanaagsan ayaad iigu imaanaysaan. Haduu la qadaro wax kasta leh war waxaan ku dhahay. Hadda deetoolade insha Allah waan isku imaanaynaa biidnillah, haddii naftarna lahayo. Waan idin salaamayaa dee daldalmooga, waa idinku badiye raali noqda. Guriga haddaynimo wata sukari sabab dhul weli maan habeynin, aan meesha wax loogu talagalay ma aan dhigin, waan dhammaystirin insha Allah biidnillahi kariim. Wa salaam ya baybay, wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.